iyada oo maalintii shalay golaha shacabka Soomaaliya sheegeen in ay laaleen heshiiska shirkadda DP World ay la gashay Somaliland iyo Ethiopia waxaa maanta si adag ugu jawaabay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland qaar kamida oo telefishanka Star si gaar ah ula hadlayay xildhibaanada hadalladoodina waxa kamid ahaa baarlamaanka Soomaaliland waxa doortay shacabka Soomaaliland hadaba baarlamaanku sheegnaa sheegaysa Soomaaliya jooga ee waxba kama jiraan heshiiskan konton nin oo la laaluushay baa magacaabo gabiyoodo doortay konton qof ay suuqa ka soo ruseen xil ay ummadda u hayaan iyo mas-uuliyad ay hayaanna ma jirto Soomaaliland uma taliyaan mana xukumaan Soomaaliland biyaheeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda ba iyadaa u xor ah shacabka reer Soomaaliland gubanadiis wuxuu soo noqday haddaad waan gubanayaa kaalay ila gubaaday maradaad kugu ololeyso anaga wallaahi ka baqtiyaan ku lahayne adigana Allah ka baqtiyaad ee kulisa gubeen mayno dalkayga waan dhisanay ciidankayga waan dhisanay xurriyadeedu kaamil aanu haysanaa cidnaba magan uma nihin ummadba fadhino baarlamaanku sheega meesha joogaana nooma taliyo adiguna nooma taliso farmaajo adeerka baan taa ka diidnay oo ciidankii labaad ee Afrika ugu xoog weyn haystay ayaanu gacanteeda ula tagno dhiiggeeda u daadinay taariikhda Soomaaliya hadaan meelo lagu laabto Muqdisho Hargeysaan ahay labada meelood ee mirdi dhexeynan aan mutaxad qiratay maan dhowe haddaan mooday maan deeqin xoog lagu muqoonaystay waad maqashay mooyadan joogin madashaase haddaan maqashay mooyadan joogin madashaase shanto wada midowda rabiye dowlad magacaweyn tiyaanu rabay lixdankii ee aanu heshiiska ku galay horta taas ahayd barnaamijka Soomaaliland ahay mucaarid iyo muxaafid waxaanu ka simannahay inaanu taageerno qadiid Soomaaliland iyo waajibaadkaanu leenahayna gudanno waana kala jaad markaan anagu wasiirkayaga su'aalo weydiinno ee aanu la xisaabtamayno waa shaqadii naloo doortay mala Soomaaliya wax iska qaldantay markaanu anagu xukuumadeeda la xisaabtamayno waajibaadkayaga dastuuriga gudayno iyaguna ay waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan ay noo waramayaan heshiis soo saaxayeen ay noo waramayaan ayay maraa u qaateen maxay ahaytay in ay jirto maxay ahaytay wax diidanay laakiin heshiiska la xisaabtan baanu fulinaynay heshiiska Soomaaliland maxay ahaytay xukuumaddu la gashay waashi iyo dekedda berbera golaha horey buu dhameeyay horey buu go'aan uga soo saaray laba qaab baa loo ansixiyaa heshiisyada noocan oo kale ah in principally la ansixiyo mabaadi'da guud la xadido oo la yiraahdo waxaa iyo waxaas ku soo heshiiya oo xukuumadda mandate la siiyo iyo in in detail loo galo oo wax weyn qodob qodob golaha loo horkeeno labadaba wax dhaca waxaanu qaadanay taa ah mabaadiida inay xukuumadda aanu mandate u siinay inay gashay heshiis way gashay heshiiskiina waa wax jira waa valid wuu shaqeynayaa wax weyn taasina mid muran ku jirta oo iminka ama Soomaaliya laga maragsanayo ama nin kale suuqa jooga dee uu ka hadli karayo oran karayo maxaa loo galay maaha waa go'aan gole oo muhiim ah oo la taageeray shacabku taageeray waxa weeyaan golahaana si adag ugu maarta ugu baaqayo oo maarta go'aankaasi in maarta si sakhir galo waxa uu ognahay dowladda Soomaaliya waa madax banaantay dastuurkeeda iyo xuquuqda dhammaan waa madax banaantahay iyo waa halka ka talisa waxa weeyaan maalgashi oo waxa weeyaan manfac weyn u leh mandaqada Geeska Afrika madaxa waxa weeye Soomaaliya la yiraahdo waxa weeye caqli iyo cilmi iyo midna ku shaqeyn maaya runtii waxa weeyaan way ogyihiin Soomaaliya waa dal madax banaan oo waxa weeye 82 sano madax banaanaa Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.